maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama oo uu hogaaminayo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama injineer Cabdilaahi Cudade iyo qaar ka tirsan agaasimo waaxidida dowladda hoose ayaa waxay maanta soo bandhigeen mashruuca qandaraas dhisme oo ah xarun caafimaad taas oo laga hirgelinayo xaafadda Tuurqaylo ee waqooyiga magaalada Boorama. mashruucani oo ay dhismihiisa soo xareysteen qaar ka tirsan shirkadaha dhismaha ee magaalada Boorama ayaa waxa ay si hufan ugu tartami doonaan qandaraaskaasi. ugu horreyn waxa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyay qandaraaska injineerka guud ee dowladda hoose ee degmada Boorama Maxamed Sheekh Cali Faarax waxaana hadalka uga dambeeyay mid kamid ah dadka degan xaafadda laga hirgelinayo xaruntan caafimaad waxaana hadaladoodii kamid ahaa maanta oo ay bishu tahay 21 Oktoobar furi doonaa mashruuc cusub oo ah MCH kaasoo ka fulin doono haddii la yiraahdo Tuurqaylo area xaafadda catchment area kaasoo ka yimid baahida bulshada area degan. marka maxaadana wuxuu noqon doonaa mashruucii afraad ee degmada muddadan bisha laga fuliyo laba wado hore iskuul kan wuxuu noqonayaa kii afraad. waxaan rajaynaynaa inuu si khayr la ku dhamaado. waxaan la fadhiyaa maanta kontraktaradii soo codsaday mashruucan wuxuu ka koobnaan doonaa iskuulkani MCH kani maternal ward, delivery room, laboratory room iyo 2 office. waliba waxa raacaya laba twin toilets laba suuli oo maxadanay loogu tala galay MCH ka. waxaan rajaynaynaa inuu si khayr la ku dhamaado. contractor-ka helana waxaan leenahay maxadanay tayo iyo quality halka ay isku yimaadaan iyo insha Allah ka rajaynaynaa saddex talaabo la maraa marka la kala saarayo dadkan. talaabada koobaad waxa weeye eligibility-ga oo xaq ma u leeyahay qofkan applicant-kani inuu meesha soo codsado oo marka laysankii dowladda hoose kii qaranka kii maxayii la leeyahay. talaabada labaad oo la maraa waa kii technical-ka oo capacity ma u leeyahay inuu qabtay mashaariic la mid ah tan oo kale oo markaa tanna ma qaban karaa oo laga doonayo cadaymo inay keenaan meeshaasaan u shaqaynay intaasaan u qabanay warqadii ay ku cadaynayna waa sidaa. talaabada saddexaadna waa financial-ka oo de sida kolba inta fixed-ka loogu kala dhow yahay ama ugu macquulsan necessary maaha inta ugu yaray noqoto maaha laakiin kolka la isku eega guud ahaan iyo taa lagu doortaa. midna kolley ma badayno dadkeenu maaragtay iyagoon ilaahay ka baqaynin bay wax meel iska saarayaan oo sidaa iyo halkaas. maalintii dhaweydee la sameeyayba mid baan suuqa ku arkayoo dabadeedna wuxuu yidhi yaa helay oo nin hebel la yidhaah baa helay baan ku yidhi meyrkay saaxiib yihiin buu igu yidhi. waxaan ku yidhi ilaahay intaad ka baqdo waxaad aragtay un horta sheega oo nin kale ha u danayni qabrigaaga u danay oo qabrigaaga wax xaqa oo aad garatay oo dembi uun cid ku sheego ismaba yaqaanan baan ku yidhi waddadaana mana soo marin shuruudo unbaa la maraa kaakii iyo calafkii alla unbaa lagu kala helaa. geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama injineer Cabdilaahi Cudade waxaana uu halkaasi ka sheegay in shirkadaha soo xareystay codsiyadani ay si cadaalad ku jirto loo siin doono mashruuca shirkadii ku guuleysata. waxaana hadaladiisii kamid ahaa wiigii hore waxaan furnay iskuulkii Faaraxyo runtii shirkadii meesha joogay mid kamid ah baan ku guuleystay. waxaan rajaynaynaa anaguna asaan la ballan qaaday cofna ballan qaaday anaguna waxaan ballan qaadinaa shirkadahaasi si cadaalad cid gaarana ma wadano waxa ilaahay nagu ogeeyay inaan cid gaar aanan wadanin. procedure baa loo sameeyay waxa soo rag waxa halka joogaan inay procedure ka ilaaliyaan. procedure baan kala wada cid gaarana wax ma wadno runtii sida injineer sheegay MCH ka maanta aan furno wuxuu ku yaala meesha reer Tuurqaylo wuxuu ka kooban yahay maternity ward, delivery room, laboratory iyo laba office iyo toiletskiisa oo laba meel ayagu leeyahay hadii la ka dhigo. runtii shirkadda ku guuleysatay maanta shirkadaha inta kala midba ku guuleysanahay waxaan shirkadda guuleystan oo rajeynaa inay noo dhisto maxadadkooga iyo degmadeena tayadii iyo standardkii laga rabay inay insha Allah ka gargareyso anaguna waan ku monitor gareyn doonaa oo waan ku daba joognaa hadii la ka dhigo wixii anaga nagu xiran. runtii waxaan ballan qaadanaynaa saan horeba u sheegnay inaanu si cadaalad ah aan u kala saarno shirkadahaasi maantana aanu inaan la dhaafin dilay kulli cid ku guuleystan caawa bay ogaan doontaa
sidoo kale mashaariic kala duwan soo socota iskuulo maxaa la masaajid kale cusub bilaabaya rehabilitationist baa jiraya labada bilood soo socota mashaariic kala duwan oo ay dawladdu soo fulin doontaa kulay kuwa maanta helay kuwa kalena kuwa maanta helay ku kala hela laga yaabaa dhamaanteen nasiib wanaagsan baan rajaynaynaa dawladda hoosana kulay waxay ku talaabsatay dhabada horumarka cagta saartay dhamaantiin waxaan idin rabaa inaynu horumarka ka wada qayb qaadano degmadeena iyo magaaladeena Sakariya Cabdi Shaafar Sakariya Saxane telefishinka caalamiga Horyaal TV magaalada Boorama